سدح دان إن إعاد سورانتو دا أركيسان وحاي أهايان كلو ميساتة سومالي أه سدح بالكهر أيكا بحين حيبها مقالة دا مقدشو وحانا ماان تلقا هيلي جزيرة دا مالديفيس كدب مدب بلوين أه أولا لا أه رغضود إيا روحوت شاكادا كوساب سان سدح دان إن إكلو ميساتة دا أه وحابا هي تلفشن كا اسمس لبدي بشان جون حلقاسي وحا أينو لكو لاني قار كميدا إهلا دا إيا حاساسكا سدح دان إن أو إنو شاكي إن إي رقو دا بادي قوبيان رغضود إيا روحوت ما داما أيغا أو بدقابو أي غالين حيبها مقدشو أينا أشيغين إني سوكا لوميسان أيان ساعدكو من كدبنا أي سولابان أيان لكن قدرت ربي تاسي ما إيسان دعين سدح داو سنين أيا وحا اللي شاغي دونتي أي واتين إن أي بدو قادي إسلام ركانا أي جهادي كلوميسي أفراد أذي لاتني سدح دي دي نغتاقين كلوميسي أو بحين ويليش إلا عادة نولو ليقير لغو مهايو تود هذا اللي نحمر عوا شقا إنو آذايو شقا وكو بحي عدواكا سابدو آذي marku aadaayeen igu dambeysay aragtidiisa maalin 8 saac soo wax 6 saac oo dhaabada aadirba ugu sidii uu ku baxay ilaa hadda uu ku maqan yahay walaal dareen oo waxa sasina ma jiraa iko waa faraxsanayeen maalintii baxayna meesha nadarta taagina maragta aatagnay anoo inta video iyo calaaska duwaayo ee maalintaas inta ka dhaqaajiyeen kale yarka oo bada baxay waa shucaab kaptanka shucaab ahaay asiga xataa maalintaas inta isku salaane waan iskeen war dambeysay ilaa hadda waa baad goobayna ma quusanin ilaa wax meedan nolama arkin wax nolama arkin weli waad goobkii niyadiyan ku jirnaa hooyo waa baxeenaa ayuu yiri hadeeraan baxeenaa gurigu ka soo qadeeyay uu ka soo labistay 8 saac inta ka bix jireen subaxdii 3 saac 2 saacna uu ii iman jiray wiilkeega waxa kulmay bishii 4/28 anaga baxeen subaxii naga soo baxeen xilgi arbni xilgeedii ayaa weynay fatawaani min xeebta waa raadina waa wax waweyn waxna waana loo qaban waayay shambar iyo kusoo noqonay lixbar ilaa inta wiilasha la waayay waa imaaneena waa soconay meel kasta waan tagnay walaal wiilasha raqi ruux ba mahayna saxiimadii wiilashii ugu xiidan waxna raadiyana maahelin ilaa hadda waa baad goobayna ma quusanin ilaa wax meedan nolama arkin wax nolama arkin weli waad goobkii niyadiyan ku jirnaa waxaan baaqinaa inay nala raadiyaan nala baafiyaan maalintaasna waxa la sheegayay badayna maraabkii wareegayeen oy wax guraayeen ku dhex jireen la sheegay oo laga hayay ilaa la qaran laga hayay dawladda Soomaaliya iyo dhigeeda Maldives ayaa waxa ay hadda ka wada hadlayaan sida warar ay nagu soo gaareen sidii saddexda nin loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho oo ah bartii ay dabeyluhu ka soo qaadeen sidoo kale ehelada oo warkan uu gaaray ayaa waxa ay ku farxeen maqalka in saddexdoodii wiil ay nool yihiin Maldives iyo Soomaaliya ayaa waxa isku jiraan masaafo ka badan 3000 oo kilometir oo dhinaca badda ah waxaana dhowr jeer sidan oo kale kalumaysata Soomaaliyeed oo xeebaha Muqdisho iyo xeebaha kale oo Soomaaliya kamida ka baxay ay la kulmeen in baddu ay kacdo kadibna jasiirado iyo wadamo kale ay doomihi kula degaan Umar Kaartay SMS Muqdisho shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaalaa.